daawadayaasha ina sharafta badan meel kasto aad joogtaan iyo si walbaad ino daabanaysaan waxaad ku soo dhowaataan barta ciyaaraha iyo muuqaal cusub oo ku saabsan qisada jacayl ee soo dhexmartay Cristiano Ronaldo iyo gabadha hadda u joogta ee Georgina Rodriguez labada lamaane halkee ay ku kulmeen xaggee isku barteen sidee ay gabadhaan da'da yar u soo jiidatay mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu quruxda badan adduunyada uguna saameynta badan sidee ay uga dhaadhicisay inuu keligeedi la noolaado maadaama lagu ogaa Cristiano Ronaldo inuu ahaa shakhsi aad u naaga badan warbixintan waxa ay soo koobaysaa xiriirka kooban ee ka dhexeeya labada lamaane xilligan wax ku soo beegay Cristiano Ronaldo inuu gabadhaan kaliya u go'o oo iska dhaafo gabdhihii badnaa ee xiriirka jacayl uu la sameynayay kubadda cagta magac lacag iyo sidoo kale moodal ayuu isku darsaday Cristiano Ronaldo xilligan la joogo way adag tahay inaad hanato qalbiga Cristiano Ronaldo oo kale marka aad doonayso inaad la sameyso xiriir jacayl laakiinse gabadha la yiraahdo Georgina Rodriguez ayaa ku guuleysatay in Ronaldo ay ka dhex saarato habla badan marka koowaad iyo kulankooda Georgina iyo Cristiano Ronaldo ayaa xiriirkoodii ugu horeeyay bilowday bishii November ee 2016 Ronaldo ayaa gabadhaan ku arkay meel lagu dukaameeyo mall weyn oo ku yaalla magaalada Madrid ayay ku kulmeen Cristiano Ronaldo ayaa si qurux badan u soo jiidatay gabadhaan isagoo markaas ku guda jiray dukaameysi Georgina ayaa ahayd saleswoman ama habeeney iibisa dukaan ku yaalla magaalada Madrid gaar ahaan dharka gujiga la yiraahdo ay iibin jirtay Ronaldo ayaa la kulmay gabadha xilliga saamarka ee fasaxa lagu jiray aadayna u soo jiidatay lambaray isdhaafsadeen iyagoo ugu dambeyntii wada xiriiray laba bilood kadib Ronaldo gabadhaan iyo isaga da'dooda marka la fiiriyo waxaa u dhaxeysa 10 sanadood Georgina ayaa ahayd gabar moodal ah sidoo kale ka soo jeeda qoys faqri ah aabaheeda 10 sanadood ayuu xabsi ku qaatay waxayna dareensanayd inay u baahnaayeen nolol isbeddel ah iyadoo ka faa'iideysatay xiriirka uu soo bandhigtay Cristiano Ronaldo balse qoyska gabadhaan inta badan lama rabin gabadhooda in Ronaldo oo kale ay xiriir la sameeyso ama ay guursato laakiinse wararka qaar xitaa hadda waxay sheegayaan in gabadhaan iyo qoyskeeda ay ku kala tageen go'aanka ay qaadatay oo ah inay la noolaato Cristiano Ronaldo warkaas macdase Cristiano Ronaldo ayaa 7 maalmood kadib kulankooda gabadhii ballamiyay iyagoo ku kulmay magaalada Paris ee dalka Faransa kulankoodii koowaadna wuxuu ahaa magaalada Madrid laakiin isaraga iyo markii laga wada hadlayay arrimaha xiriirka jacayl iyo in Ronaldo uu gabadhaan ka helay waxa uu ku ballamiyay magaalada Paris ee dalka Faransiiska maalmo kadib Georgina Rodriguez iyo Cristiano Ronaldo ayaa lagu arkay iyagoo xiriirkoodii bilowday dhex lugeynaya magaalada Paris kadib saxaafadda ayaa soo jiidatay sawirro muujinaya in labada lamaane xiriirkoodii uu bilowday waxaana dhacday in Cristiano Ronaldo uu gabadhii si dhaba u sheego inuu xiriir jacayl la sameynayo Cristiano iyo Georgina Rodriguez ayaa isfahmay waxayna wada yeesheen nolol illaa iyo hadda heerkeedii la og yahay inay caruur ay wadaageen Ronaldo ayaa hal gabar u dhashay Georgina Rodriguez iyadoo sidoo kale laba mataano Ronaldo ugu ku soo darsaday caruurtaasi xiriirkoodii waa uu sii xoogganaaday illaa ay gaartay in gabadhaan ay familka oo dhan maareeyso Georgina Rodriguez way adag tahay xilligan inay kala tagaan Cristiano Ronaldo sababtoo ah waxay saaxiib dhow ka dhigatay wiilka uu dhalay Cristiano Ronaldo ee Cristiano GR una matasha hooyo oo kale si la mid ah waxay aad isugu dhow yihiin Cristiano Ronaldo hooyadiisa ee Dolores marka familka ay ka mid noqotay Ronaldana aad u qadariyaa gabadha wuxuu muujiyaa inay tahay gabar u soo go'day isaga aad uu ixtiraamaa xiriirkoodii jacayl hadda wuxuu marayaa in Cristiano Ronaldo gabar aan gabadhaan ahayn uusan la hadlin xiriir aan la sameynin sida laga dareemayo iyo farxadda labada qoys ay wada qaadanayaan Cristiano ayaa sheegay Georgina inay ku soo biirtay noloshiisa xilligii loo baahnaa caawinaad badanna u sameysay labada lamaane ayaa inta badan farxad wadaaga qaybsada iyagoo sidoo kale soo muujiya dareen jacayl